Wasiirka Wasaaradda Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Xuseen Cabdi Boos ayaa maanta dhagax dhigay dhisme casri ah oo loo dhisi doono wakaaladda biyaha ee magaalada Burco. Dhismahan hadda dhulka laga kicinayo oo ah mid laga maalgelinayo sanduuqa horumarinta Soomaaliland SDF ayaa waxaa hirgelinaysa islamarkaasina dhisaysa shirkadda loo yaqaano Dileyta. Haddaba munaasibadan oo ahayd mid kulmisay mas-uuliyiin doora iyo madaxda gobolka Togdheer ayaa waxaa hadalka iska daba qaatay mayor ku-xigeenka magaalada Burco Maxamed Xasan Jaamac Oday, maareeyaha wakaaladda biyaha Fadxi Axmed Cabdilaahi iyo mas-uul ka socday shirkaddaasi dhismahaasi dhisaysa. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan: waxaan leenahay kusoo dhawaada saacadda wasiir degmada Burco. Marka intaan laga yimaado, runtii suu maareeyuhu sheegay farxad weyn bay noo tahay, ka gobol ahaan iyo ka degma ahaanba. Horumar kasta oo ka qayb qaadanaya horumarka gobolka ama degmada Burco runtii qiimo weyn buu noogu fadhiyaa. Wakaaladda biryaha iyo shaqaalaheeda iyo SDF oo isku duuman iyo isduwaheedana runtii aad baan uga mahadcelinaa ka gobol ahaan sida wacan ee gobonimada leh ay ugu fikirayaan mar walba inay u gaadhsiiyaan baahida degmada. Saacadda wasiir, adiga waxay kuu tahay chaanis gaara, waayo wasiiradii ka horreeyay miyay helin maxay ahayday chaaniskan maanta aad dhagax dhigayso? Waxaa maanta la dhagax dhigay xafiisyo cusub oo ay yeelan doonto wakaaladda biyaha Burco. Dhagaxdhigaas oo uu noo dhagax dhigay wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Xuseen Cabdi Boos iyo maamulka degmada iyo gobolka, shirkadii dhisaysay oo iyana goob jooga. Runtii maanta waa maalin aan anaga farxad weyn nagu awaayo. Waa markii ugu horreysay ee muddo dheer 1977-nadii wakaaladda biyaha Burco ay yeelato xafiisyo cusub. Waxaa maalgeliyay oo mashruucan bixiyey sanduuqa horumarinta Soomaaliland ee la yiraahdo SDF. Xafiisyadani oo dhismayaashoodu ay ka kooban yihiin 4 xafiis iyo hool weyn oo loogu talagalay kii shirarka ahaa iyo 4 suuli. Dhismahanina waa mid casri ah oo lasoo dhisayn gareeyay oo la jaanqaadaya waqtiyada dambe ee cusub, oo aan ahayn dhismayaashii hore oo loo guurayo casriyo jawiga iyo quruxda iyo bilicda. Wakaaladda biyaha wax badan ka bedeli doona. Waxaanu bilaabi doonaa berrito oo aanu jeexi doonaa. Haddaanu nahay shirkadda Dileyta ee dhismaha kontraatkan qaadatay, waxaanu socon doonaa oo aanu ku rajayn inaanu ku dhammaystirno 4 cisho. geesta kalena wasiirka khayraadka biyaha Soomaaliland Xuseen Cabdi Boos ayaa isna dhankaysa ka warbixiyay dhismahan casriga ah ee loo dhisi doono wakaaladda biyaha ee magaalada Burco. Farxad waxay ii tahay inaan halkan xafladan kala soo qayb galo. Meeshan dhagax dhigan xafiisyadan ay SDF ay ka howlgelayso oo ay fankaraysay shirkadda, waxaan ballan qaadaynaa ka wasaarad ahaan marka xafiisyadan loo dhameeyo inaanu anaguna qalabayntii u diyaar garowno insha allah. Aad bayn u mahadsan yihiin qolada SDF-ta iyo qolada maamulka oo iyana si ballaaran uga howlgalay. Isku soo wada duuboo dhismahan cusub ee wasiirku dhagax dhigay ayaa noqonaya mid wax weyn ka tari doona bilicda magaalada Burco, kaasoo ah mid ay si ballaaran bulshadu ugu baahnayd. Xamuud Maxamed Taajin Maxamuud Jasso, Africa Cable TV, magaalada Burco.